السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قالقة وجن الكيك وحرم يلك الساعة جبتان يصومال إذ الكيك وحادك السلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا له ودماتي سود الدوادة هذه تامر كوكوه الرئيسي وجن الكين أرتاح سبسكرايب نصار إن شاء الله إينا سود الدوادة وحاليها إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي سبحانه وتعالى نحريستي جنة هسيو mama deena mama faadu macali nakruma oo ku geeriyootay wadankeena hooyo gaar ahaan magaalada muqdisho magaalada madaxda soomaaliya waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahi subhanahu wa ta'ala naxariisti jannaha siiyo rabbi kitaabkeeda midigtaha ka siiyo ilaahi subhanahu wa ta'ala waxaa uga baryeena ehelkeeda owlaadeeda asxaabteeda dhammaan inuu samri iimaan ka siiyo ayadana kitaabkeeda midigta ka siiyo jannatul firdaws calaa rabbiha ku casuuma aan leeyahay walaalaha qaaliga ah madinta waa ilaahay cid kasta way dhimanaysaa qof kastana wixii waaye geerida uu dhadhamini aan isku soo duceyno markastaba soomaalinimada iyo wanaagga markastaba aan ka shaqeyno intii dhimatana rabbiha u naxariisto ugu dambeyse maamadeenaas mama faaduma aada iyo aada uga tacsiinayaa ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo asxaabteedaba markaa intaas kasoo taga soomaaliya wixii waayo ummadda soomaaliyeed dhibaato badana iska haysato waa ogtihiin wiigan waxaa ka dhacay magaalo madaxdeena waa ogtihiin dhibaatada ka taagan waddankeena hooyo waa ogtihiin dhibaatada haysata ummadda soomaaliyeed runtii waa wax aad iyo aada looga nuxumaado waxaa noqonay dad ayaga dalkooda burburiyo dad ayaga dhaqankoodii burburiyo dad ayaga diintoodii ku ciyaaro ummaddii soomaaliyeed saasay u bateen runtii soomaaliya waa dhul ilaahay nimco khayraad ilaahay ugu deeqay laakiinse nasiib ummaddii soomaaliyeed waxay u yeelani waayeen dowladdii maxamed siyaad barre kadib khayraadkoodii nasiib ay ku cunaan annagoo laisku keen adeejisanaa inagoo soomaali ah annagoo dad isla dhashay ah annagoo dad isdhalay ah annagoo dad isku diin iyo isku dhaqan ah waa wax aad iyo aada looga xumaaday runtii dhibaatada ka taagan waddankeena markaan hoos usoo dhaadhaco last 2 or 3 days waa arkayseen mudaaharaadkii qolooyinkii dowladda iska soo horjoodeen mudaaharaadkii ay sameeyeen iyo waxa ka dhacay waad ogeedeen dadka baqaara waxay u falanqaynaayeen social media intay soo fariistaan rag iyo dumarbo meesha waxaa isku haya laba qabiil habyiyo daarood runtii waa nasiib darro markaa dowladda soomaaliya iyo xaaladda soomaaliya ay ku suganta markaa aragtiin qofka aqli leh wuu qiyaasi karaa inay qabiil laga gudbay bahalka qabiil la dhahay waa laga gudbay waxa meesha isku eryanooya waa siyaasiyiin rag soomaaliyeed oona ah raggii yesterday meesha soomaali dhiga maanta ay taalo raggii dhiga waxa iscunaaya waa rag laakiinse waxaa nasiib darro ah in aan weli fahmi laanahay siiba dumarka oon qabiil u alalaynayno dowladda soomaaliya hadda ka dhisan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo inti kasii hoosaba qabiilba midaa laga soo qaaday qabiilba midaa laga soo qaaday waa dowlad qabiil ku wada salaysan saas ay tahay wixii waayo waxaa markastaba laba qabiilaa la cilaamiya habyi iyo daarood habyi iyo daarood meeshan habyi iyo daarood ma lahan hadduu farmaajo daarood yahay roblana waa habye waa ifahanteena umaleya wiilka ku-xigana waa wiil dir wiilka ku-xiga waa wiil raxaweyn ah kusii xigo waa ifahanteena umaleya waa qabiil calan dowlad idin loo wada idil yahay waayo marka waxaa nasiib darraa inaa fahmi laadihiin stiil ood u malaynaysa ina qabiil isku eryaayo dowladda soomaaliya ummaddaas gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay
waxa is haysta waa ragay ma ahan qabiil qabyaalada iyo qarankana kala fahma. Meeshan habeen idaarood isma haasto, dir idaarood isma haasto, habeen dir isma haasto, raxabeeni jireer isma haysato, waa rag siyaasiin ah. Mar kastana waxa dhibaatada ay soo gaarto waa masaakiinta, ciyaalka iyo hooyooyinka. ciyaalkii iyo hooyooyinka markuu dhib dhaco, markuu qarax dhaco, markii waxa dhibaatada soo gaarta waa masaakiinta. Waad ogeedeen hooyadii curyaanka ahayd oo banaanbaxan banaanbixii ka horreeyey, dhowr bilood ka hor, oo shoog intuu ku dhacay maamadii curyaanteeda gurguurinaya saxaabada markii la isku korriday. Kadib videoga laga soo duubay baa arteen oo shoog intuu ku dhacay iska gargariireysa, jirkeeda stop grain waaye oo iska shay garaynaysa. Marka dadkaas waa dadka u baahan in loo turo, ma ahan siyaasi, ma ahan qabiil. Dadka masaakiinta ah waa in loo turo. Ragga dowladana qabiil kastay ku idil yihiin, kuwa mucaaradkana qabiil kastay ku idil yihiin, waa i fahanteen oo maleya. Marka yaana fiirinin xagga qabyaalada iyo heblaa ila qabiilaha, markasta oo aan fiirino waxa annaga soomaali ahaan danta noogu jirto. Idaaza maara qabiilka uu yahay qofka kursigaas ku fadhiyo iyo qofkii ku xigi iyo qofkii, nin kasta wuxuu waayay faamilkiisa, ilmihiisa iyo xaaskiisa, uu biilkiisa ku biishaas cid kale kuma biila. Laakiinse annaga waxay noo hayaan waa hoggaankaas. Marka waxana waa wax imaaneysa tageysa taimkane, ya ninkuu beri ilaahay u qur-aana kusoo fadhiisan, waa i fahanteen oo maleya. Marka annagoo ilaalinayna soomaalinimadii, ehelnimadii, walaalnimadii, markastaba haddana aan fiirsano danteeno. Midda kaleeto, madaxweyne Farmaajo waxaa jeclahay, wuxuu madaxweyne yahay only 4 years. Dadka qaar oo dictator ugu arkay 4 years waqtiis isagoo dhammaanin dictator waa lagu bilaabay. Dictator maahan, 4 sano ha dhammaysto, ha soo tartamo, haddii uu ku guuleysta aragno. Ma ogu wici karno qof 4 sano leh wadanka jooga, ya ma ogu wici karno dictator waa, because of Xasan Sheekh 4 soo dhameystay waa loogu daray, Sheekh Shariif 4 soo dhameystay waa loogu daray, sanad iyo wixii bilooyin loogu darabo. Marka ma ahan inaa ogu wacno dictator waay, iyo kan waay, iyo kuus waay. Waqtigiis ha dhameysto, doorasho ha dhacdo, hadduu ku guuleysto aragna, hadduu wiil kaleeto Soomaali noogu guuleysto waka, hadduu madaxweynaheena noogu soo noqdo waka. Marka walaalaheyow, aan mar kastaba soomaalinimada iyo ehelnimada aan fiirino, ya aan iskaga baxno waxaan qabiilka la dhahaayo. Qabiil, yes, waan ka dhashay, waa ka dhalatay, laakiin maxaa ka weyn mar kastaba soomaalinimada ka weyn, qarannimada ka weyn? Ya waa wax aad iyo aad u farxun 2021 in aan maanta qabyaalo qabiil aan qof ku saboot gareyno. No, qofku waxqabadkiisa, waxtarkiisa waa inaan ku saboot gareyna, iyo aqoontiisa iyo waxa uu even we don't care aqoontiisa, hataa waxqabadkiisa. Nin dalka iyo dadka wax u qabta ma yahay, nin dhulka Soomaaliyeed jecel ma yahay, nin horumarkii iyo ka shaqeynaya ma yahay. That's what we care. We don't care qabiil, we don't care wax kaleeto. Yeah, waa ay fahanteen oo maleya. Marka aan hor u socono, dib yaana u soconin. Yaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa idiin salaamaa walaalaheena.